maya wana ku jawaabay walaal de qofku haduu ila xisbaan ka baxay anuu qof de warkiisu meel u gaadhayaan ahay ma oran karo xeerarkeenana ma waafaqsana qofna ma oran karo xisbaan iska baxayo xisbi hebel baan galay waxaas waa xaalihi dalkan hore u dhibta ugu ahaabay ahayd laakiin su'aashu anigu wadani baan ka soo baxay wadani baan ka mid ahay wadani baan ku jiraa laakiin ka mid ahaanshaha wadani de shir laga qayb gala maaha iyo shir loo jooga maaha nin wadani ku jira ayaa adduunka dabadiisa iska jooga howlihiisana iska qabsanaya marka su'aashan de su'aal siyaasadeed weyn su'aashii halkan aynu ku haynay maaha ta kale xildhibaanadan dabadeeda taagan aniguba ummaddan u shaqaynayna marna xisbi bay joogtaa marna qaran bay joogtaa dee maalmuhuna ahayn oo yaro kala socono horena kalma daawaanu idheh maanta waxaanu wada hadallay oo aanu wada yeelanay kulan isxagguraysi ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada hargeysa ahna maayarka magaalada caasimada ee hargeysa cabdikariin axmed mooge isla markaana guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ay ku midaysan yihiin annagoo ah guddida arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee baarlamaanka soomaaliland waxaanu iska xogwareysanaynay arrimaha wadashaqaynta ee ka dhexeeya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha degmada hargeysa si wanaagsan baa kulankaygaasna u dhacay aad iyo aad baanan ugaga mahadnaqaynaa aqbalitaanka waa aqbalay maayarku yeedhmadii aan u yeedhnay iyo sidii wanaagsanayd ee wadatashigaas noogu dhacayba marar kalena waan u mahadnaqaynaa wadalkayguna intaas ku dhan yahay waana mahadsantihiin kulankayga wuxuu daaraa u yeedhis ay degudu noo yeedhay waad ogtihiinoo guddi hoosaadyada baarlamaanka wakiilada guddiga dee annagu aanu sida inkastoo guddiyadoo dhan guddi hoosaadyo dhan la shaqayno laakiin dee guddigan waa guddiga arrimo badan oo dowladaha hoose ku saabsan maaratay u xil saaran waxaan ku faraxsannahay yeedhmaday noo yeedheen waxaanu ka jawaabnay dee su-aalihiina la weydiiyey waxaanu la wadaagnay xog wixii aanu jecla in la wadaagno iyagana waanu maqalay waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa in golaheennii wakiilada ay maanta joogaan raggaa loo soddon rag u soo jeeda oo shaqadooda garanaya oo shaqadooda qabsanaya inay yihiin annaguna waxaanu naga go-an inaanu wada shaqayn dhow la yeelanno waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo waqti kasta oo ay noo yeedhaan inaan u nimaadno shaqooyinka naga dhexeeyana inaan wada qabanno insha allahu tacaala dee maanta kulankuna runtii gaar ahaan hargeysa dee maayirkeeda aan ahaado sidoo kalena dee waxaanay guddoomiyaha maaragtay dowlad hoosaadyada ama maayirada saddexlaatanka degmo doorasho arrimo markaa dowladaha hoose khuseeyo oo fara badan aanu iska xaal wareysanay su-aalo badan oo ku saabsan anigana layidi aan ka jawaabay marka aad iyo aad baan runtii kulan macno leh oo waxtar u leh ummaddan iyo magaaladanba ayuu kulanku runtii ahaa xildhibaanada dee joogayna aad iyo aad iyo aad ee guddigaa ka midka ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalkeennuna dee waa inoo dhismayaa golayaal wanaagsan oo la helo oo shaqadooda garanaya oo u soo jeeda u feejigan oo maaragtay cid kasta oo ay tahay dee markaa shaqa ay ka dhexayso u yeedhan karaa inaynu helo waa wax weyn oo maaragtay inoo soo kordhay insha allahu tacaala inta waanu isaga sii dhowaan dee kulanku saasuu ahaa kulan taariikhiya kulankii ugu horreeyey kana maaha kii ugu dambeeyey qaar kalo badanna way iman doonaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.